فالناس هذا حظه مال وذا لتطربوني الخلال كريمة ضرب الغريب بأوبة وتلاقي وتهزني ذكر المروءة والندى بين الشمائل هزة المشتاق. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الله سبحانه وتعالى يا مهضلة وعشر كيل لبات وكصاب سن رغن كصوبا ووناكسن يدو عشر كوروها هردع عضينا يا رغن كصوبا وحوي هاي وحنكو بلابنا تصالى ياسا ونواناكسن إلين وقباقي مضى إسلام كمركا إنو نهي عشر كلمات مركه وكحد لا يا دقو دقن كان ونكسن كميدا الصدق في الاسلام رنت انا شيغنو رو شيغايا انا نقولو رنت وحا لا يداهدا وا وحو قفو شيغايو يا وحا جيره مركه ان اسوافقان او اسكم نقدان رنت يا قيمها الهدهي الله سبحانه وتعالى لو عدي نبي محمد عليه الصلاه والسلام يا لو عدي امتي ونكسن النبي عليه الصلاه والسلام وكرا عدي إلهي سبحانه وتعالى سجى يا سكوت يا سكوت المامي قل صدق الله واعتراضا الله سبحانه وتعالى يا شاقي ربتي يا رنتي ومن وحكروا الله سبحانه وتعالى يقولي ومن أصدق من الله قيلا إلهي يا كره شاق بضن ومن أصدق من الله حديثا إلهي يا وركيسو مركا وركيسو مركا كور فشاق بضن الله سبحانه وتعالى لا أحد عد مركا مجرد سداسا الله سبحانه وتعالى أنبيدنا والين وقور رمي واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا وحد قرآنك كحصتا نبي إبراهيم وحوها رشاق نبي نوها واذكر في الكتاب إدريس نبي إدريس كحص إنه كان صديقا نبيا وحوها نبي إبراهيم علي نبي إبراهيم يا نبي إدريس وآدم كهالليسو واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا رشاق رمضان نبي نمركوها إسماعيل بالغ ورمي واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسول نبيا كحص نبي إسماعيل وحوها بلنك ككر رشاق رسول نوها ساسا رمتا نبي الله محمد عليه الصلاة والسلام مركا لوغس في أولوغو تلمامي أولو أرنجري الصادق الأمين ضدك مؤمنين تانا والله فري إنه رشاق يا القضان يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين ضدك أهل الإيمان كألك بقى ووحد نقطان معوغة ضدك مركا صادقين تأمعوغة هذا إيمان يا لك عبس يا رشاق ضدك الصفات كضدك مؤمنين كأحكامي درقاء دمر با والصادقين والصادقات كو رقاء أهرون تشاق يكو دمر كأهرون تشاق الله سبحانه وتعالى من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر مؤمنين توحى كمدا وكرهوا شيئا وحي الله كل بلامين قارنا واسوغيان قارنا واكوتغي مركاس واي قارنا واكوتغي ستتك تتك مؤمنين تا ايا نبي محمد عليه الصلاة والسلام ايو مجتمع فريا اسلامك الى رنت الشيغان عليكم بالصدق فإن الصدق يهدي إلى البر وإن البر يهدي إلى الجنة ولا يزال رجل يصدق ويتحرى الصدق حتى يكتب عند الله صديقا وحنا نقول عليه الصلاة والسلام وحنا لازمتان وجوك تيسان رشاقة هذا عليكم بالصدق فإن الصدق يهدي إلى البر وحقوقك تصاع وحقوقك قارسية وحقوقها نونية سواء فلك يا وناك سواء فلك يا وناكنا قفك وحقوق قارسية جنو قارسية قفكنا كمزولو إنه رشاق نغضو إلى الله قرى الأكتيس سبحانه وتعالى رم بضاناء وحنبه كدقي وإياكم الكذب بسك إلى علي بنت فإن الكذب يهدي إلى الفجور
وإن الفجور يهدي إلى النار ولا يزال رجل يكذب ويتحرى الكذب حتى يكتب عند الله الكذاب. يقول عليه الصلاة والسلام رسك إلى علي بنت بنت قف قح جرسا حبه حمل قف النار بجرسية قفنا كمسؤول إرو بنشة وأقسط إلى الله قرء لك تيسال سبحانه وتعالى بهن على بهن على مركها إلى قرء. يقول عليه الصلاة والسلام رش يا بنت رنتو قيبها مركها إلى هذا. يعني يقول عليه الصلاة والسلام البيعان بالخيار ما لم يتفرقا فإن صدقا وبينا بورك الله ما في بيعهما وإن كتما وكذبا محقت بركة بيعهما. النبي عليه الصلاة والسلام وحوري لابد وحكى لقنع صدر وحكى لإبسانية خيار بكدوتين طورسين إنا مركا إبك سعودسية أما يكرا نقضان هذا هو عديان ويرون اسكو الشيغان والله بركينا يا إبكو غاسي والله بركينا يا هذا قريانا إبكو غوح نقونا يا يدبلا بركاء أي مركاسي ونقونا يا ولا ليال تدك مسلمين تاع اجتمع كفا إلي سنة رنتو وابدبادو runtu waa badan tahay waa balaaran tahay in yarba gaada dadka guntiisa marka gaada runta beera waxaad helaysaan kalsooni baad helaysaan runtu hadalka dhabta oo la yiraahdo weeyii Umar ibn Khattab waxa uu yiri waa joogtay oo rusheega noqdo xataa hadii ku dilayso haday runtu meel khatar ku gaarsiinayso rusheega noqo. Abdullah ibn Abbasna waxa uu yiri afar qofka laga heela uu guuleystay rusheega iyo xishoodka iyo dhaqanka wanaagsan iyo mahadnaqa afar qofka laga helaa waa u guuleystay qofku macaash buu helay qofku inuu rusheega noqdo runta u sheego iyo xishoodka iyo dhaqanka wanaagsan Alla subhanahu wa ta'ala mahadnaqa. Luqman al-Hakim waxaa lagu yiri waxaad gaadhay adoonka saaliha maxaa ku gaarsiiyay waxaad gaadhay wuxuu yiri sidqul hadith وأداء الأمانة وترك ما لا يعنيني وحن وحن كجاري وحن جاري رنت إن شاقو أمانة دنا أن جتو إن إسكدايو وحن فائدة مركاسي إلى هيد رنتو وحن موضع ظاهر كأ لقول رواقو أما الله سمايو يع ماشى قرصوم انتبا وجلسة رنت نواياتك اعتقادك أي جلسة runtu waa meel ka islaamka iyo iimaanka ay gelisaa sadaradeed baa subhana wa taala dadka wuxuu qaybiyay saadiqiin iyo munaafiqiin liyajzi allahu saadiqiin bisidqihim wa yu'adhib al munaafiqiin in shaa aw yatuuba alayhim wa hawla allahu subhana wa taala su markaasi dadka u abaal mariyo saadiqiinta runtooda uga abaal mariyo liyajzi allahu saadiqiin bisidqihim si la subhana wa taala kuwa saadiqiinta runtooda marka uga abaal mariyo way yu'adhib al munaafiqiina in shaa aw yatuuba alayhim kuwa marka munaafiqiinta haduu doono subhana taala u cadaabo ama ka toobada aqbalo. Iimaanka waxa aasaas u ah runta u ah runba aasaas u ah waa iimaan tiirkiisa iyo aasaaskiisu waa rusheega nifaaqa aasaaskiisuna waa beenta labadaasina meel isku yimaadaan hadday isku yimaadaana midkuuda midka kale la dagaalama. Alla subxaana wa tacaala wuxuu ka waramay maalinta qiyaamaha addoonka inaan waxba u taraynin ama inaan ka badbaadinaynin cadaabkiisa inuu rusheega u noqdo mooyee. Alla wuxuu ka waramay subxaanahu wa tacaala hada yowmu yanfacu saadiqiina sidquhum lahum jannaatun tajrii min tactiha alanhaaru khaalidiina fiiha abada radia allahu canhum wa raduu canhu dalika alfawzu alcadiim. Alla wuxuu subxaanahu wa tacaala hada kani yowmu maalin weeyey yanfacu saadiqiina sidquhum waa maalintu wax u tarayey rusheegayaasha runtoodu waxay leeyihiin jannooyin bay leeyihiin hoosteeda ayaa cayaan webiyaal ayaa cayaan lagu raaxaysto indhuhu ku qabowsadaan weligood ay ku waarayaan ilaah baa raalli ka noqday iyana ilaah bay raalli ka noqdeen radiyallahu canhum wa raduu canhu ilaah baa raalli ka noqday iyagana raalli bay ka noqdeen alla subxaanahu wa tacaala dalika alfawzu alcadiim taasi waa liibaanta weyn ee ballaadhan maxay ku gaadheen maxay ku heleen darajada qaaliga ah inay janno galaan jinnooyin galaan webiyadu hoos dureerayaan weligood ku waaraan alla raalli ka noqdo iyana alla subxana wa tacaala ay ka noqdaan waxay ku heleen liibaanta weyn dhaqanka wanaagsan ee suuban ee runta ah xeelaha muhiimka ah ee runtu ay tilmaamayso iyo qiimaha ay leedahay
حل سوغوريا نكا ليلاتها بلال من رباح ايا ولالكي انان قريشة ايو دوني انو قلسو او اوغوريو مركاسو لحظي خيركي مركي انان تيو قوغل فريستين ايا او لحظي وحاوريا واد قرانسان عدانو نهي الدومان واحين الهبا نحري باديبا واحين الهبا نسوحانوني فقير با واحين اما الصبال با واحين الهبا هودا نقدقي وحانو دولنا هبلايه هبل ايان ولالكي او ارهبنا هدا نو غوريسان الى هيبا مهدله هدا نعيلسان الى هيبا وين مركاسي ايغين بركود مبركه كلي اي ايغين بلال وعيدن وغلاننو هردعيسن وغلاننا ميلو كقيب غلامن وغلاننا نبيغا عليه الصلاه والسلام درجدو كلها اينو غلاننا او غوريه ولالكي مركي اي نوقدين بلال يا ولالكي اي ولالكي عانانتي بلال وخه كوري دنبيغا لا حدافو مخاد مركا او شيغتا وخا سودن waxay nagu filayd inaynu sheegno wixii noo horeeyay aynu qabanay islaamka qiimaha aynu ku leenahay nabiga kaleey salaatu wa salaam maragayna ku leenahay ayay nagu filaa wa iska deyn lahayd waxa kalena wuxuu ku yiri bilaal walaalkayow waxa ku guuriyay runta ku guurisay walaalkayow run baad sheegtay waxa ku dhistay marka sidq idan runta maxaa ka qiimo badan maxaa ka wanaagsan qofka adduunyadan qofka markale beentana maxaa ka xun إلهي أكتيسة يددك أكتودبا سلاسة درادد أيا نبي عليه الصلاة والسلام سينهر أصوات الماني أيا القابتيسي يمقعديسي ونوناكسديد يلقب كلها وحكمدها يتلماميسي يسفوينكيسي قالقها الصادق الأمين النبي عليه الصلاة والسلام إنوها رنشاقة رنتشاقة ولبددك المركاسي أي آمنين صادق الأمين وأي أبو بكر الصديق inu isla marka magaca inuu helay rumeyntii nabiga kaleey salaatu wa salaam oo rumeyay ee wax kastoo nabiga uu yimaado ama nabiga ka qaadanayay ayaa marka la yiri Abu Bakar Siddiq ahad ulama ayaa wuxuu raano arintayda waxaan ku dhisay waliga inaan runta sheego oo run uu aan sheego sidaas aan ku tagay day wuxuu safar ayaan magaalada ayaanu ka baxnay Makkah Baqdaad ayaan markaas u baxnay anoo doonaya cilmi talaba hooyadii ba isii buuri أفرتن دينار أي إسيسي والعكتي حلقة لقود نغمية وقرام اسمالك أهيد وحانا إيه بلانتي يقولاب بلانتي ينا رون ونشاقو وحول مركان قارني ميل نركا لإله حمدان مركانو قارني أيا مركا وحانا هلبولي لمن توقع أيا نهلي وواحي كحيستين صفر كي أنو كجرني أيا كحيستين مت كميدا أيا نغا إسواماري مركاسو يقولي حاضة سيدتا وحان كويري وحان ستا أفرتن دينار أيا ستا wuxuu rimaad ugu leeleysa wuxuu maleeyay inaan ku leeleeyo wa iskagay tagay mid karaay arkay markaas uu ii yimiday wuxuu wii maxaad sidata waxaan u sheegay waxaan sito wuxuu ii qaaday buuri ama uu ii kixiyay amirkoogi markaas uu ii weydiiyay markaas aan u waramay wuxuu maxaad sidata afartan ka saasita wuxuu maxaa kugu xambaaray ama kugu kalifay rusheega inaad noqoto wuxuu hooyaday ayaan kula ballamay inaan runta sheego waxaan ka baqayaa ballankayga inaan jabiyo uu qeyliyay oo uu ooyay uu qeyliyay oo markaas uu ooyay markaas waxa uu wuri waxaad ka baqaysaa inaad jabiso ballan hooyada ay lahayd aniguna kama baqayo inaan khiyaameeyo ballankii alle kadibna wuxuu faray nimankii la socday ay wadadka wada dhacayeen in safarka loo celiyo alaabtoodii waxna aan laga qaadanin waxaanu wada anigu Allaah subhanahu wa ta'ala u toobad keenay Allaahan soo noqday dhammaan dadkii la socday oo dhan ee tuugta ahaa waxayna odaygay baad ahayd madax baad noogu ahayd jidad gooyaad noogu socotay maanta adaan noogu weyn toobada adaan noogu weyn maadaama aad noqotay oo Allaah subhanahu wa ta'ala u toobad keentay runta markaasii aad u noqotay anana waanu noqonay الله سبحانه وتعالى أيانا نطوبت كان الله نقولنا لمن كان محاسامي لمن كان محارذي وبركة الرنطة هي الرنشاقة أيامركة أيا سامسي رنطو والقام مارمان رنطو ونلوشا رنطو وكالسوني ده رنطو وهرمركة أمضها رنطو وهرمركة بلشدة رنطو وإسكو لحقالك أمض إنس لحقشو runtu waa in laga rusheeyo dhammaan majaalaadka kala duwan inuu qofku naftiisa iyo makhluuqaadka kala duwan iyo Alle subhanahu wa ta'ala waa inuu qofku ka rusheeyo
waa inuu ka digtoonaado iska ilaaliyo wixii runta ka soo jeeda. Teknolojiyada badan bay nagu soo kordhay, waxyaalaha hor jirjirin baa soo kordhay oo fudaydinaya qofku inuu si fudud u garamaro, markaa runta u garamaro beena markaa u sheego. Haddaad runtu tahay mid afka laga yidhaahdo, iyo hadday tahay mid la qoro, iyo hadday tahay mid loo adeegsado waxyaalaha telefoonada loo adeegsado ama mobileska loo adeegsado, hadday tahay fariin la qorayo, hadday tahay Facebook la isticmaalayo, hadday tahay Twitter la isticmaalayo, hadday tahay WhatsApp la isticmaalayo, hadday tahay qofku soo wacay oo ku doonayo kula soo hadlay, inaad xaqaaqda ka sheegtid. Hebelow, halkeed joogtay? Halkaasaan joogaa. Waynu ballansanay, waan soo socdaa. Halkeen soo marayaa? Halkaasaan soo marayaa. Saada dhaqanka iyo akhlaaqda iyo usluubta wanaagsan ayay ka mid tahay inaan ka rusheegno mucaamalaadkeena kala duwan, aan ka rusheegno. Haddii aan garab marnana, waxaynu ku dhacaynaa meel kale oo khatara, calaamado kale khatara ayayna markaasi ku dhaxaynaa. Runtu waxay leedahay degenaansho, ay leedahay qofku waa ku deganaanayaa wixii la weydiiyo, sideeda markuu u sheego waxba kaga soo noqon maayaan. Isagoo isku kalsoon oo xasilooni qaba oon dareen kala qabin ayay markaa ayuu sheegayaa. Saa daraaddeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam, daac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka, waxaad kaga tagtaa waxaad ka shakisan tahay, waxaad agooga u kocdaa waxaadan ka shakisnayn. Fa inna sidqa tumaaniina, runtu waa deganaasho, runtu waa xasilooni. Walkadibu riiba, beentuna waxa weeye haddii la yidhaahdo waa tuhun iyo shaki iyo ayay markaasi ay keenaysaa. Saa daraaddeed midhaha ugu qaalisan ee runu ay leedahay waa deganaasho, waa isku kalsooni. Waxaa soo maray nin baa dukaan usoo galay, niman ay iriirayaan, markaasi u dhowr waa lay dilayaa meeli geli, wuxuu halkaa xashiishka ee kartoonadu taalo iska dhexgal, halkii buu galay. Nimankii oo yaacaya ayaa meheraddii soo galay, markaasi mee ninkii surwaalka halkaa xashiishka waa ka ku jira, markaasi yidhaahdeen halka kuma jiro, halkaasi ku jira may rumaysanin, kumanay qancin, runtii baa badbaadisay, waana iska dhaafay dukaankii iyo meheraddii, waana garab mareen. Saa daraaddeed runta waa inaanu markaa ka run sheegno siday tahay xaqaaqda aan u sheegno, kalsooni bay keentaa. Waa in waalidku ubadka ku tarbideeyo inay runsheegayaal noqdaan, dembi kastoo ay galaan inay been sheegin, runta ay sheegaan. Markay runta sheegaanna waayahay, waa in lala dhaqmo si wanaagsan loo dhaqmo. Laakiin hadday been sheegaan, waa inaan lagu garaacay si ay wax kale u sheegaan. Qofku waa in warkii sidiisa looga qaato, si loogu kalsoonaado oo warkiisa markaa loo qaato. Runtu kalsooni bay leedahay. Runtu waxay barakaysaa, waxay baraysaa mucaamalaadka ayay barakaysaa, waxay barakaysaa qofkay barakaysaa, waxay barakaysaa ubadka ayay barakaysaa, waxay barakaysaa maalkay barakaysaa. Xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, albayacaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, labada wax kala iibsanaya khiyaar bay leeyihiin intaynay kala tegin. Fa in sadaqaa wabayanaa, hadday run sheegaan oo ay caddeeyaan, buurika lahumaa fii baycihimaa, waxaa loo barakeeyaa iibkooga ayaa loo barakeeyaa. Midho qaaliya oo muhiima ayay markaasi ayay runtu ay leedahay. ilaah baa subxaanahu watacaalaa ku faraxgeliya, runtuu ku faraxgeliya aakhirada ayay markaa runtu ayay badbaadisaa. ilaahay wuxuu waafajiyaa addoonka run sheegaha ah, camalka wanaagsan adduunyada iyo aakhiradaba waa u badbaadiyaa. nabiyullaahi maxamed calayhi salaatu wasalaam waa dadka tusaalaha u ah lagaga daydo run sheegidda. nebi yuusuf calayhi salaatu wasalaam, abuubakr sidiiq, kacab ibnu maalik, nimankaasoo dhan waxay ahaayeen dad waxay ahaayeen isku jira rususha iyo dadka kale caadiga ah, markaasi asxaabtiiba dad ku meel maray oo markaa run sheegayaala. kacab ibnu maalik nebigu ku yidhi, abshir bikhayri yowmin waladadka ummuka, ku bishaarayso maalintii ugu wanaagsan, maalintii hooyada calooshiida markaa aad ka soo baxday. runta waxaa ka soo horjeeda waa beentii isma qabtaan, waa inuu qofku ka digtoonaado, iska ilaaliyo. nebigu calayhi salaatu wasalaam, aayatu lmunaafiqi thalaath, calaamadaha munaafiq waa saddex. waxaa ka mid ahaa idaa xadata, kadib markuu waramo been ayuu markaasi ayuu sheegaa. nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey, qofka muuminkii fule ma noqon karaa? markaasu yidhi haa, qofka muuminkii maayahay? waxaa lagu yidhi markaa bakhiil ma noqon karaa? markaasu yidhi haa, qofka muuminkii dembiyo ma ka dhici kara noocaasi? markaasu yidhi haa, qofka muuminkii beenan been sheegi karaa? nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maya, mana jirto been cad iyo markaa been markaasi madow. beentu waa been, runtuna waa run, waa inaan ka digtoonaano, aan iska ilaalino dhaqanka wanaagsan ee suuban ee qiimaha aad u leh mujtamacaadkana toosiya, horumarka ku sameeya. waxaa ka mid ah runta ayaa ka mid ah. saa daraaddeed aan ku dhagno, aan qaadano,
صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وتهزني ذكر المروءة والندى بين الشمائل هزة المشتاقين.